qoysastan yar oo degan xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyay gudoomiyaha xaafaddaasi Cali Xuseen iyo waliba xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco. Dadweynaha xaafaddan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay si sharci darro ugu haystaan dhul ay leeyihiin, iyagoona guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ugu baaqay inay arrinkaasi wax ka qabtaan. Waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee dadweynahaasi. waxa weeyaan halkan anagoo dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. haddana xaafadan Cali Xuseen waliba qoyskan aan taaganahay waxaa nalagu laayay si sharci darro ah, anagoo joogno gurigayagii baradayadii nalagu yimi oo nalaga qaadayo dhac, anagoo laba reer isku dul saaran la doonayay in qofaan meeshan lahayn oo xaafadda nala degan hantiilo ah la siiyo oo nalooga qaadayo nooga qaadayo maamulka xaafadda waliba guddoomiyuhu ayuu noogu keenay askar gurigayagii anagoo joogna. dabeetana wuxuu nagula dagaalamay askartii dagaal bay nagu soo qaaday weerar nabarraa nagu gaadhay, aniga iyo walaalkay dhaawac baa nagu gaadhay. xaafadda wixii kale ma garanaysa, marka aan lala dagaalamna waa la xirxiray, annagana waa nagula dagaalamay si sharci darro ah baradaydii beedkayga anagoo joogna. dad maata u badan ayaa halkaa lagu leeyay, waxaa loo geystay dhibaato ballaaran, waxaa laga jajabiyey gacmaha, waxaa laga jajabiyey nabarro badan oo dhabarka meel kasta dhibaato ayaa lagu jiray. qaarna waa arkaysaan oo gacmaha duuban, qaarna dhibaatooyin badan oo qarsoon bay qabaan. raggii dadkii meeshaa joogay markii aanu arrintaa baadhnay waxay noo caddeeyeen arrintan, in ninkan guddoomiyaha xaafadda ka ah uu taariikh badan ku jiray hawshan oo waday, dabadana uu ku hayo xoghayaha, waa arrin fool xun, waa arrin dadnimada ka baxsan, waa arrin islaamnimada ka baxsan, waa arrin ehelnimada ka baxsan, waa arrin sharafta ka baxsan. haddii arrintaa waxaanu sugaynaa 24 saacadood baanu annagu sugaynaa dhibta halkaa ka dhacday dowladda. anagu waxaanu nahay dadkii ugu soo horreeyay magaalada daa'iman joogi jiray, maanu ihin dad dhacdhaca, maanu ihin dad reer baadiye ah, maanu ihin ummaddan iminka la soo xereeyey. waxaanu nahay raaska iyaga dhibaatadaa lagu sameeyey dadkii magaalada Burco. daa'iman dadkani majority ugu yimi baanu Burco, cidinagama dhuumato. waxaanu nahay dadkii daa'iman jooga geedgeed iyo guriguri iyo xaafad xaafad iyo sareed baanu u kala naqaana. haddii arrintaa wax laga qabaayo oo nimankaa loo adeegsaday jaarka dowladda, shacabku hadduu isku dhaco dhibaato male, hadduu istilo dhibaato male, haddii dadintay dhibaato male, waa shacab. laakiin dadka haddii loo adeegsado ishaar dowladeed iyo xukuumad iyo xukun iyo askar, waa nasiib darro. waxaanu aada uga xunnahay arrinta ka dhacday halkaa. haddii ay wax laga qaban waayo annaga oo bara saabka, annaga oo taliyaha qaybta maayirka, intaba waa mahadnaqaynaayo, dee waxna kamay ogeyn. waxaanay ku ballan qaaday inay si fiican wax uga qabtaan bay ku ballan qaadeen. laakiin ninkaa guddoomiyaha ka ah xaafadda iyo xoghayaha dowladda hoose, arrintoodaas waa arrinta xan. xaafadda oo dhammina waa ka hadlaysaa, meelo badanna waa lagaga hadlayaa. haddii wax laga qaban waayo arrintaa, reernimaanu wax kaga qabanaynaa annagoo cidna u daba fadhiisanin. 17 sano annaga iyo reerkan subax baa lanagu wada dhigay, iyagana baabuur baa siday anamid baysay, laba gaadhi isaba socda ayaan ku kala jiray. aan ku kala jiray aniga laba sakeera hortood bihaysa, aniga sanad buuraa hortood, aniga yuu haystay. markuu haystayna habeen iyo maalin wuu dul taagnaan jiray, anigoo aalla ayuu iigu keenay, dad uu ka iibiyo ayuu aniga iigu keenay. waxa weeye halkan dad baa lagu laayay, amarka dadka lagu laayay waxay soo bixiyay xogayaha dowladda hoose. isaga ayaa askarta soo diray, mar hadduu askarta isagu soo diray oo meel wax laga sheegan oo dad sicib ka hadlayaan oo askar baa u soo diray oo khasab isagoo weliba Hargeysa jooga uu amarkaas soo bixiyey. waxa weeyaan isaga ayaa dhibtaas loo daba fadhiyay, kala dilay, isaga ayuu dul yaalla, kuwa la barakicinaya isaga ayaa dul yaalleen. waxaan iskudubtu isaga dul taalla. waxa aanu ka codsanaynaa dowladda iyo guddiga nabadgelyada gobolku in la soo xiro askartii geysatay dhibtan. sodohay jiitiideen, laamigay jiitiideen, rag bay gacmaha ka jabiyeen. haddii la dhaha askarigu markay isaga wax la yeelana araariyuu baa ku eryanaysa. markuu isagu dareeska ummadda soo xidho ummadda jejebiyana la yidhaahdo waxyaala yeelin, haddii 24 saacadood igu sheegay wax laga qaban waayo, odhamaynu saacaddaasaanu fulinaynaa. laakiin waanu garanaynaa 4 nin ee falkan geysta waanaanu daba soconnaa. aniga oo jooga xaafadda Cali Xuseen gaar ahaana amagaygu naga Ciise xaasha Allaale ayaa waxa ay ugu dhacay guddoomiyaha xaafaddan oo la yidhaahdo Dhikil, waxa uu soo adeegsaday ciidamada dowladda askarta ku nooc loo yaqaano biliiska, isla markaana waxa ay ugu sameeyeen iyagoo daaradayada igu haysta ayaa waxay sameeyeen inay la dhaca qoriyo qoriyaan waxay la dhaceen halka garabka dabadiisa gamcaha labada gamcoodna nabaro ayaa igaga yaala burar ayaa layla dhacay 4 jeer bay maraysaa muddada xidhe sidaa u sameynayay odayaashayadii umuu tegin haddii wax nagu leeyay kamuu dacweyn siistam kalena umuu soo raacin
mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.